gudoomiye ku xigeenka labaad ee xisbiga muxaafidka kulmiye axmed cabdibeere waraysi gaar ah telefishinka star u siinaya magaalada hargeysa ayaa ka hadlay go'aanka ay maxkamadda sare ka soo saartay khilaafkii golaha wakiilada guddigii golahaasi u saaray xalinta khilaafaadkaasi iyo in xisbiga kulmiye uu la kulahaa khilaafaadkaasi isagoo arrimahani ka hadlayna wuxuu yidhi maxkamadda sare dacwad baa loo geeyey sidii maxkamadda sare aynu uga baranayna waxna way xukuntaa waxna dib bay u celisaa wixii aanay dastuuri u arag taa waxay ku celisay golihii lahaa waanaynu ama qoladii dacwadda geysay ha noqoto xisbiga wadani ama shacabka reer Soomaaliland ba ha noqdaane maxkamadda sare waxay tidhaahdo waa lagu qancaa arrin wanaagsan baa ka soo baxay golihii saaka way fadhiisteen way aqbaleen maxkamaddii sare inay iyagu tooda ka tashadaan baarlamaankiina waxaan aad ugu hambalyeynayaa inay intay fadhiisteen labadii dhinacba isku raaceen inay guddiyo soo saaraan laba guddi u saaraan arrinkaas oo ay arrinkaa ka soo taliyaan annaguna waxaan rajaynaynaa waanu ilaahay uga baryaynaa inay arrin wanaagsani ka soo baxo sidii Soomaaliland looga bartay had iyo jeeraale muranku wuu yimaadaa laakiin laguma kala tago Soomaaliland waa wax caadayn oo ah inaan lagu kala tegin waad ogeydeen baarlamaankeennu maalintii aynu baarlamaankeenna dooranay shirgudoonka arrinkii ka dhacay haddana tanaasul baa yimi waa laysu tanaasulay intaasaynu ku soo nabadii caanamaalaay tanasiyo kalun bay noqonaysaa insha allahu bidmillahi kariim xisbilxaakim baanu nahay annagu haddaanu kulmiyo nahay eedaha nala soo jeeday oo dhan waxaanu u leenahay dulqaad haddaanu faragelin ku hayno xildhibaano xisbiga kulmiye ka tirsan ayaa u codeeyey cabdiraxmaan talyaanle oo damay waanu ka shaqaysan lahayn xildhibaanada iyada umanay codeeyeen qaar kale aanu soo jiidan lahayn marka wax faragelin aanu ku haynaa halkaasaa caddaynaysa inaanay jirin wax faragelin aanu oo waxaan wanaagsanayn oo talo iyo tusaale iyo waxaasuun aan ahayn oo anagu ku haynaa ma jirta had iyo jeeraale baarlamaankuna uu madax bannaanyay dhanka kale guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga kulmiye mustar axmed cabdidheere waxaan wax ka weydiinay saamaynta dhanka doorashada kaga yeelan karaan xildhibaano dhowaan ka baxay xisbigaasi isagoo ka jawaabayna wuxuu yidhi arrintaas waxay caddaynaysaa dimuqraadiyadda Soomaaliland waa xildhibaano qaar soo galay xisbiga kulmiye oo xisbiyo kale ka soo baxay baa jira qaar ka baxay hadday jiraan xor bay u yihiin meeshay gelayaan waa xildhibaanadii xisbiga kulmiye waana ay ka bixi karaan qaar kalena way soo geli karaan marka dimuqraadiyadda sidaa ayna faraysaa dhinaca doorashada annagu haddaanu xisbiga kulmiye nahay waxaanu aad u aaminsanahay oanu ku rajo weynahay oo aanu aaminsannahay doorashada shacabka reer Soomaaliland inay codka ugu badan ay siinayaan ismaan axmed ismaan star tv hargeysa